dhaqashada xoolaha nool waa mid ay ku tiirsan nolosha reer baadiyaha iyo tan magaaladaba, sidoo kalena xooluhu waxa ay ka mid yihiin kuwa ilahooda dhaqaale ee ku tiirsan yahay waddanku. Gobolka Daadmareedna waxa uu ka mid ahaa meelaha Soomaalilan ugu xoolaha badan, waxaana dadkiisu ay ahaayeen kuwa ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolo dhaqato beeraley. Hase ahaatee, abaarihii kulula iyo sabankii soo maray waddanka, dabayaaqadii sannadkii 2016 iyo horraantii sannadkii aan ka soo gudubnay 2017 ayaa waxay galaafteen badiba xoolihii ay manaafacaysan jireen dadku, waxaana dadka qaarkood ay gebihaanba ka farxasheen xoolahoodii, halkay qaarkoodna uga hadheen neefaf yar oo fara ku tirisa dooxa weyn ee ood weyn ee loo yaqaano shimbiraley. Waxa uu ahaa goobta kulmiso xoolaha ku dhaqan gobolka Daadmareed iyo nawaaxiga magaalada ood weyn ee islamarkaasina u soo biyo doontaan, waxaana maalintiiba ku kulmi jiray xoolo aad u tiro badan oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha sida geela, ariga iyo waliba lo'da, balse waqti xaadirka la joogo sidii hore way ka duwan tahay. Waxaanaad arkaysaa qalamaanyada xoolahaasi iyadoo isha kamaradda Star TV mar ay booqatay tixda shimbiraley ay qabanaysay xoolo yar oo tiradoodu kooban tahay oo isugu jira geel iyo ari. Haddaba dad tiro badan oo iyagu ahaa xoolo dhaqato markii ay waayeen abaartii iyo waqtigii adkaana ay ku dhaafeen xoolahoodii waxa hoy u noqotay barakac iyo inay si xad dhaafa u soo galaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhowdhow. Magaalada ood weyn ee xarunta gobolka Daadmareed ee caasimadda u ah gobolka Daadmareed waxay xilligan marti gelisay boqolaal qoys oo ka mid a dadkii ka soo barakacay abaarta, isla markaasina guud ahaanba xoolahoodii ku waayay waqtigii dhacay. Waxaana xusuus mudan inay dadkaasi yihiin kuwa iskood isku maamulaya, hase ahaatee aanay wax dubudejina u samaynin dowladihii talada dalka u kala dambeeyey. Waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmareed, gaar ahaana dadkaasi ku cayroobay abaarihii ka dhacay waddanka, ay yihiin kuwa isugu jira kuwa maalintaasi la bataaxa nolol maalmeedkooda iyo wixii ay maalintaasi noloshooda ku maarayn lahaayeen, iyo kuwa ay cidhiidhiba kaga jirto iyagu aan maalintiiba helin. Warbixin dhammaystiran oynu ku eegi doono nolosha dadkaasi kala soco shaashada Star TV. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.